waxaan oo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa imeil kastoo joogtaanba ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni falaqaynta siyaasadda caalamka. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey dagaal xooggan oo dhex maraya TPLF iyo axmaarada galbeedka Tigray, iyo mas-uuliyiinta axmaarada oo mar dhoweyd soo saaray baaqayladhaan ah oo ay markaa TPLF ay leeyihiin naga soo gaadha weerar xooggan bay nagu soo qaaday dhimasho iyo dhaawac tirabee la sheegaya, iyo markaa gurmad ciidanka federaalka iyo dowlad deegaanada ay ka dalbanayaan, iyo afhayeenka jabhadda TPLF oo isaguna ugu baaqay axmaarada in wax walba isbedeleen waqtigii uu abiigarab taagnaana laga soo gudbay, haatanna tallaabo adag laga qaadayo buu yidhi axmaarada iyo gashaabuurtooda Eritrea. Qodobada iyo qodobo kale oo caalamiya ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka ku soo dhowaada. Waa hagaag aynu ku bilowna barnaamijka. Sidii aad kula socoteen barnaamijkaygii hore, waxaa bilaabmay dagaal xooggan oo markaa dhex maraya ciidamada jabhadda TPLF ama ciidamada deegaanka Tigreega iyo markaasi ciidamada qoomiyadda axmaarada ee gaarka ah. Waxaanu dagaalkaasi ka socdaa galbeedka Tigray, gaar ahaan deegaanka Walqeyta ay ka midka yihiin Maygaba iyo markaasi Kuraarat. Waxaana la sheegay dagaalkaasi xooggani inuu markaa maalintii labaad haatan marayo, dagaal qadhaadh oo markaa jilbaha laysku aastay oo aan waxba layskula hadhin ayaa la sheegaya deegaankaasi inuu ka socdo, iyagoo markaa dhinacyada dagaalamaya ee markaa TPLF oo dhinaca iyo markaa ciidanka gaarka qoomiyadda axmaarada oo Eritrea la socota baa layidhi ay qolo waliba ku eedeynaysa qolada kale inay soo weerartay, oo markaasi ay jebisay xabad joojintii ay kala dhex dhigeen markaa dhexdhexaadiyaashii wadamada reer galbeedku. Haddaba si kastaa ha ahaatee, waxaatee la sheegayaa in dagaal xooggan uu ka socdo markaasi dhinaca Walqeyta. Haddaba mar dhoweyd ayaa qoomiyadda axmaarada mas-uuliyiintoodu waxa ay soo saareen warbixin ama qayladhaan deg deg ah, kaasi oo ay u dirayaan ciidamada federaalka Itoobiya iyo kuwa markaasi dowlad deegaanada, iyagoo haatan markaa ay sheegayaan qoraal dheer oo markaa kasoo baxay xafiiska aqoonsiga axmaarada ee markaasi dhinaca Walqeyta. Waxaana markaa qayladhaantaasi ay u qornayd in markaa ciidankii jabhadda TPLF oo markaa oodahoodii wato kumaan kun ah markaasi soo weeraray bay yidhaahdeen dhinacaasi iyo Walqeyta, oo kadibna dagaalkaasi uu maalintii labaad socdo waxaanay sheegeen in dhimashada iyo dhaawacuba tira beel yihiin, oo TPLF haatan awooddeedii oo dhan iskugu keentay markaa Walqeyta. Dagaalkaasi oo ilaa iyo haatan socda ayay markaa waxa ay dalbanayaan in laga soo gaadho dhimankaasi TPLF-ta oo markaa gargaar degdeg iyo gurmad lala soo gaadho. Ma jirto dhinaca dowladda federaalka Itoobiya ciidankooga iyo markaa mas-uuliyiintoodaba wax warbixina oo ay kasoo saareen dagaalkan markaa ka socda dhinaca Walqeyta, laakiinse waxaa xusid mudan in Abiy Axmed uu markaasi dhowr cisho ka hor ku dhawaaqay in qoomiyadda axmaarada ciidamadeeda gaarka iyo kuwa faanooba sida ugu dhaqsaha badan leh uga baxaan galbeedka Tigree, oo markaasi ay u banneeyaan dadka Tigreega ay ku wareejiyaan, taasi oo markii dambena ay diidmo qayaxan kala hor yimaadeen qoomiyadda axmaaradu, iyadoo weliba nimanka faano iyo dowladda Itoobiya uu haatan la og yahay khilaaf xooggan inuu dhex maro oo markaa xitaa iska horimaadyo gacanka hadal ah ay dhex mareen, iyadoo dowladdu markaa ku eedeynaysa iyo weliba dhinacyadee taarucsan dowladduba in khilaafyadii diineed ee dhacay ay markaasi faano ku lug lahayd. Haddaba maalintii dhaweytoole ee uu Abiy Axmed uu qabtay abaalmarinaha ciidamadii markaasi dagaalkii ka qayb galay TPLF-ta uu abaalmarinta ku siinaya baardaar ayaa la sheegay inaan faano markaasi mas-uuliyiintooda aan laga soo qaybgelinin, oo markaa ciidanka federaalka Itoobiya iyo markaasi dowlad deegaanada madaxdooda kaliyata lagu abaalmariyey, taasi oo markaa loo muujinayo shacabka inaanay faano ahayn markaa kuwii ka saaray TPLF qoomiyadda axmaarada. Badi waxay ku doodaa faano markaasi in ayagu yihiin ciddii difaacday qoomiyadda axmaarada deegaanadooda iyo markaasi kuwa canfartaba oo markaa TPLF ka saaray, sidaa darteedna hubka dhigistii bay diideen. Waxaana sheegeen hubka dhiga la leeyahay markaa in loo jeedo in TPLF loo jabinayo, haduu khilaafka ugu soo socday. Haatan haddaba waxaa la sheegay in xukuumaddu ay markaasi ka dhex baxday oo faraha ay ka qaaday markaa TPLF iyo isku daysay bay layidhi faano iyo markaa ciidamada gaarka ee qoomiyadda axmaarada, digniin bay soo saartay dowladda federaalku ka baxa bay ku tiri ciidamadaasi way diideen markaa dhagahanay ka furaysteen. Taasina waxay keentay markaaba layidhi in TPLF-ta ay ku soo ruqaansato iyadu oo markaasi ay wacad ku mareen iyo xoog ogo inay kaga saar
saarayaan. Haddaba Getachew Reda oo markaasi ka jawaabay dagaaladan la sheegay haatan inay ka dilaaceen galbeedka Tigray iyo Walqeyta ayaa isagu gabi ahaanba beeninaya in wax dagaal ee dhulkaasi uu ka socdo. Waxa uu sheegay marka Twitterkiisa warbixinta isdaba joog soo dhigayay qaar ka mid ah waxa ka mid ah in markaasi uu sheegay in dhagaxaan lagu soo wada la soo dhagaxay buudi oo dhagaxaan bay nagu soo turtuureen marka qoomiyadda xamaarada iyo gaashaanbuurtooda Eritrea laakiinse waxaan u sheegayaa buudi in haatan si adag looga jawaabi doono waxay doonayaan buudi inay mar kale dhooqeeyaan oo markaasi isagoo sheegay wadahadalladii marka dhexmarayeen dowladda federaalka iyo marka Abiy Ahmed oo hoggaaminayay marka TPLF ay doonayaan buu inuu kharibaan waxaan haatan dhaqdhaqaaq ugu batay laakiinse waxaan u sheegayaa buu haatan in jawaab kulul laga bixin doono oo marka wuxuu sheegay in waqtigii Abiy Ahmed uu garab taagnaa waxaan doonayaa buu inaan xasuusiyo axmaarada in waqtigii uu moogtay hore sida haydeen aanu ahayn waqtigii isbedelay haatan marka ay wacdaro la kulmi doonaan taasi oo markaasi loo turjuntay waqtigii hore dowladda federaalka garab taagnayd inaanay meesha ka baxday iyo diyaaradii drone iska markaasi dee uu Abiy watay. Haddaba si kastaa ha ahaatee Abi Ahmed isagu faraha ayuu kala baxay maldigniin ayuu siiyey markaasi qoomiyadda xamaaradu inay dhulka u banaysa Tigreega. Waxaana la sheegay haddaba dagaalku mar il shalay inuu soo bilaabmay oo marka labada dhinacba haatan dagaal xoogan uu dhex marayo ciidanka federaalkuna aanay lugba ku lahayn waayo ciidamada federaalku waxa ay markaasi u sheegeen qoomiyadda marka axmaarada inay halka dhulkaa ka baxaan oo ay baneeyaan. Inkastoo Abiy Ahmed markii uu tagay marka 4 cisho ka hor meelahaasi waxaa xusid mudan in uu marka ciidanka federaalka ugu baaqay dagaal u diyaar galoobaan oo uu sheegay haddii lasoo weeraro ciday doonto haatan buu yidhi idinsoo weeraraysaa iyo inay fa'lan. Haddaba TPLF haatan dowladda federaalka waxa xusid midan Twitterka waxyaabahan u soo dhigay Getachew Reda awl Abiy Ahmed buu dhaliili jiray xukuumadda Itoobiya aad marka uu cambaareen jiray TPLF afayeenkeedu waa Getachew Reda imika Abiy Ahmed ma socod qaadayo dowladda dhexe ma socod qaadayo waxa uu markaasi ku soo culcelinaya ay leeyihiin axmaarada wuxuu leeyahay marka ciidanka Eritrea iyo qolyaha marka juniorka abuu yiri sidoo hadalka u dhigay weeyaanay ee axmaarada markaasi ay haatan gaashaanbuurta yihiin waxaan u sheegaynaa inaanu talaabo cad qaadi doono haddii joojin waayaan waxay nagu wadaan buu leeyahay waa sidoo hadalka u dhigay marka marna ma dhaliilaya isagu dhinaca Abiy. Waxaana haddaba dadka militariga falanqeeya ay sheegayaan in Abiy Ahmed haatan xukuumaddiisu ay isku daynayso marka nimankan faano ee nafta u keentay markaasi dowladda iyo marka TPLF la isku eegayo durtaba haatan in laga awood roonaaday baa markaasi cadaatay ba la leeyahay waxaana qeyla dhaantan ay soo diray ay muujinaysaa ba la yidhi in nimanka TPLF ay dhirbaxa adag dirtaba ku dhufteen waxaana haddaba ay sheegayaan oo baaqan ay soo saareen marka qeyradhaantaasi lagu caday marka la eego la cadaynaysaa ba la yidhi in Walqeyta gebigeedaba markaasi TPLF haatan la wareegayso diyaaradihii droneska baaraqda TB2-dii awooddii markaasi watay Abiy Ahmed meesha way ka baxeen taasi ayaana ku faraxsan yihiin haddaba oo haatan waxay u arkaan baa nimanka taliyaashooda iyo saraakiishoodu TPLF oo markaasi ka waramay awoodda TPLF leedahay waxa uu sheegay sarkaalka midii inuu ku kalsoon yahay ciidamada TPLF inay gobolka galbeedka Tigray ay xoreysanayaan oo markaasi wuxuu yiri cid kasta oo nagu soo duushana gacan saari karayaan oo si hadalka u dhigeen. Haddaba si kastaa haatee waxa la sheegay marka mar hadii ay diyaaradii droneska iyo awooddii markaasi uu Abiy lahaa meesha ay ka baxdo oo ay dhexdhexaad ka noqoto inaani biyo u kabanay markaasi u soo qoslayaan oo si warbixin ay soo saarayaan marka la eego waxa dadka militariga falanqeeya ay sheegayaan in ay markaasi u soo qoslayaan ay leeyihiin axmaariye Eritrea anaga waxba lagama qaadi karaa dhulkayga waan xoreysanayna taasoo kale in hadalkoogu ugu dhigan yahay ayaa la sheegaya. Si kastaa ha ahaatee nimanka qoomiyadda axmaaradu iyagu waxay haatan aaminsan yihiin oo leeyihiin dhulkan galbeedka Tigray Walqeyta idmay sabra ilaa humeera dhulkaas oo dhan inay awowyaashood iska lahaayeen oo marka uu Tigreegu xasuuqay sidaas ayay hadalka u dhigeen waxaana sheegay dhulkooga inay markaasi difaacanayaan. Haddaba dagaalku ilaa iyo haatan wuu socdaa wixii kasoo kordhay dhabal barnaamijyada dambe ayaan kusoo gudbin doonaa barnaamijkan intaas uu ku dhayay tan iyo kulantan dambe nabadgelyo.